madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay wariyaheenna Zeynab Maxamed Aadan. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaali Xaaf ayaa soo gaaray magaalada muqdisho isaguna ay soo dhaweeyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaal iyo shacabka qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweeyey, isagoona sheegay in madaxweynaha maamulka galmudug uu ka qayb galayo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Waxa uuna intaa ku daray in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan shirka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ku soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaali Xaaf oo qayb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito haddii la idmo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Adan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhaweeyey. Waxaan fili doonaa in kulankan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqeynta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaali Xaaf ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweeyey. Waxa uuna sheegay in Muqdisho uu u soo gaaray in uu ka qayb galo shirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarada xildhibaanada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda sida quruxda badan ii soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidaad ogtihiin, waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la casumay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo. Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin war kale maanta iguma jiro. Waa mahadsantihiin. Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.